madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda kale ee dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland gaar ahaan kuwii doorashada ka qayb qaatay ee codkooda ka dhiibay goobaha kala duwan ee codbixinta doorashada madaxweynenimada laga sameynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogtihiin waxaynu galay oo soo gabagabeynaynaa doorashadii codbixintii doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shan sannadood ee soo socda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaad moodaa siday u egtahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo xor ah ay u hirgashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaasu u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato oo la sheegi kara aanay ka dhicin. Inta aan ka ogahay, laba barood ayaa si kama ah ama aan bareer ahayn ay waxyoolo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin askariya ayaa ugu badnayd waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka si xasilooniya oo nabad ah ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha allahuna komishanka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waqtiga ay hawsha dhammeeyaan. Haddeera dhammaan waxaa la soo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Natiijada sidaan u ihin komishanka ayaa soo sheegi doona waqtigaa ka hor inta komishanku ay soo sheegayaan ma bannaana in cidna ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso. Hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba, cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood damaashaad iyo natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo oo meelaha qaarkood xisbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay ka sameynayaan dadka dhex gelinayaan waraar aan sugnayn ama aan cidna soo jeegin oo aan komishanka ka soo bixin. Shacabka waxaan xisbiyada arrimaha way uga degaynaa. Waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka, waa arrimo ka baxsan xeerkii u yiilay codbixinta iyo waqtiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xisbiyadana waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalkaa ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaan uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlayaan natiijo saxa oo ofishala oo dowladda ka soo baxday. Waxaan ujeedaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka ayuubaa sheegi kara natiijada saxda. Komishanka waxaan ku sheegaynaa marka natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaanu ka rajaynaynaa in ay natiijada komishanku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay komishanka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin waraar cadha leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwaday ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa komishanka kula noqdaan, komishanka ay u gudbiyaan